انجنير فيصل علي ورابي مشرح احمد حويني حسب عداله ادريل كويد وقيبه كميد 40 كلها هذه هلكن واهويغو كدغي غدارغيسا ايا مركي غوريس لا هذه 40 تاني انتي كدنبيس 13 كي بشه نوفمبر مركي شعبي الصومالي لان اودريرن غوبها اود بخينتا دورشدا waxaan si adag uga hadlay dhacdooyin intii doorashada ka dambeysay dhacay isla markaana dad ku dhinteen isagoona tilmaamay inay tahay nasiib darro in Soomaaliland dad kaga dhintaan doorashooyinka marka waxaan taariiday oo shacabka reer Soomaaliland sida qurux badneed ee nabadgelyada lahayd ay u fuuteeyeen oo cadeeyeen waxaan taariiday ciidamada nabadgelyada iyo kuwa militaryga waxaan leenahay natiijada way soo dhowdahay kursi qof oo fariisan lahaa nina looguma talagalay inuu keligii helo dadka rabshada laga daayan leena masaakiinta koobi 20 maalmood aan ku dul warwareegaynay kaambeyn ku xun ku wadnay aan shaqaysan aan iskuul tagin rabshad kale uma baahnaa Soomaaliya waxa leenahay dowladda maanta joogta ee bisha arsantayna waa inuu sharci u shaqeeyo sharci inuu shaqeeyo qayb ka soo baxay erey gaaban wax leenahay Soomaalida waxa weeye kartaa Soomaalida ka u baahan idiga qaran u baahan idiga kan dekadidii shaqeeyeen wadad idin dhamaanin tayaarada idin iman maanta cid u baahan qaran uga baahan erey gaaban ma jirto Soomaalida ku burburmayso sidaas Senegal iyo wadan laadna ma samaysmiyaan idinka xumaanta keenay qabiilka keenay garxajiyada keenay monaster baa isku abuurteen dee adkaysta idinka jeegan sameeyey oo dadkii inaan jirno oo ma jirta oo xaqooda la duudsiyo handana subxaana wa tacaala nool oo afrika ka muuqata ka soo murtile ayaa inagu tilmaamay waxa jira momentum fiican baa jira oo ay maanta damiirka international community uga ama bulshada caalamku ay aada iyo aad u dareensan yihiin inay dembi laynaga galay waana jecelna insha allahu tacaala doorashan ka bacdina inay noo meela dhali doonto oo ay noqon doonto wax laynagu qiimeeyo dalkani 27 sano xor ahaa tii adduunka oo dhan waxba siinin buu haddana resilient aynu dad adkaysi noqonay dumaraadiyad ka macaan noqotay doorashooyin ka caan noqday Afrika oo qaarkood 58 cod lagu kala helay waxyaalaha aynu soo saaray ka mid tahay waxay ka mid tahay labada xisbi oo laga cod batay baarlamaankii in haddana shir guddoonkii shir speakerkii qaateen speaker guddoomiyaha jiray uma aha waxa shir guddoonaya ilaa soo saaray guddoomiyihii baarlamaanka aanu qaadanay waa waxyaala aan dhici kiri jirin nabadgelyo inugu dhaceen haddana adduunku ay moodid inay naga jeysadeen inuu dadana horgaarka ay naga raaceen oo waddan aan jirin Soomaaliya ila qabaa'ila dagaal ka socdaan oo 22,000 oo ciidamo joogaan ay iska ixtiraafeen kursigii Soomaalida Soomaaliya ee UN-ta aynu geysanay dhinaca qura la siiyey oo aynu tamar aynu ku ashkatoono waxay aynu soo rayaan weynay inagu isku habsanay waxaan doonay doorashada inay laga baxo saasaan doonaynay doorasho lagu tartamo platforms issues mustaqbal ixtiraaf ayaan heen inagu wanaagsan oo dadku kala foofay oo xaasaska family u kala yihiin kala ocod ayaa laynoo keenay wax ila garxajisiya hodeelkaasaa lagu shalay ilaaho ma aqaane meel halkaas oo laynaa waxa la ilaahay meelood jeex raggii 94-kii dagaalka dhaliyay halka yimi garxajisiyadii 94-kii dagaalka bas aynu soo celiyeen halkaas horta baa isku qalocatay taas waxay abuurtay in qabiil loo fuuteeyo jeegaana samaysato la ficiltamo codkana wuxuu ku baxay qabiil buu ku baxay ishiisu muu bixin reeraal isku seenay hadee reeruu ficiltamaan oo codka lagu ficiltamo
جوالك كلا بديه رهبا بدينيا وكان رهبا بديه لقى حنا قدي ما عدوك سومالي لاندد او كتل مامي ايو مشارو حسي ادقو دراي اساقونا شاقي انها بيراتان اي سومالي لان كبر بوري ان دور شادا نزامار كانا تيريتان كيدو نغن دونو ميسي وارا انتو دو حد يشيقيا يا رجل كيمي غربة شوقة هي غربة شوقة كيمي الدنيا إني أنت عروه دي بده صار دكتين إني سومالنا مساكين تدك هي سومال مش عارف هي سومالنا إني قس قليان هلو ضيارك رعام شو بتجي لي مثالنا على إن هاي شعب هي سومالنا سود دالي ما أنت كسوق كبتي دجال كي سوق هي عفري سجاشن كي dadka soo celiya wixii waxaan sheegaynaa inaan maan Soomaaliland dagaal ka dhicin xumaanta iyo ay tusha ka saaran tahay ku cilaysan doonaan waxa jirta rag baa intay soo taageen TV-ga presska ilaheen waxa la soo qortay buug beenbeena oo lagu footay bay ilaheen footage-ri baa la soo sameeyay waxay ahayd markay ka baxeen miidiyaha in la soo qabtay haday yihiin voucherina la keeno cidii keentay voucheriga soo sameysay buugta cod bixinta soo sameysay haddii nek laga qaatay commissionkana la ogaado cid bixisay intay saayiraheen waa lagu shubtay ayaa dagaal ka dhacay dadka mudahaad dhigay dad baa ku dhintay ilaa maanta dibadda jooga waxaan arintii ogaatay inuu ha buug soo haray oo buugii codbixiyaha ka soo haray oo gobolka saaxil ahaa waliba deegaanka taageera ira ah sharaa internet faysal ali waraabe dambayl taasi u diray ehelkii qaraabada iyo sidoo kale shacabiga somaliland dadkii ku dhintay iyo kuwii ku waxyeeloobay shaqooyinkii ka dhacay qaybo ka mid ah magaalooyinka somaliland intii xilligan ay socotay tirinta codadka doorashada isaguna xisbiga mucaaradka wadani ku eedeeyay in isagu qayb ka yahay kicinta dadweynahaasi dadkii dhaawacmay ilaahay subxaanahu wa ta'ala sidoo kale soo bogsadeen dawladdu waxa leenahay dadka hadar yeesho dadkii dhintay waxaan samayay iimaan qofkii dhintay ba dadkii abuuray fidmada abuuray fidmada hurda dadkii kiciyay ay dushka saaran tahay samayay iimaan gedigan ilaahay naga siiyo tirinta codadka 13kii bisha November shacabiga Soomaaliland u dareereen goobaha codbixinta doorashada ayuu tilmaamay in musharax uu ilaa hadda si qurxoon u socoto isla markaana uu ku kalsoon yahay natiijada soo baxda maalmaha fowdeen ugu soo haya وفيصل محمد آدم فيصل فيفا تي في على ميجا سومالي كيبل مجال الدرقيسة